gurigii aad gareeyeen villa Soomaaliya wadanka aan qaba ka dhacay askar aan qabsatay aabaha dawladdiisi wax alaala wax la shaqeynay xildhibaano iyo wasiir aan la xiray qoyskii maxaa loo geystay halkani waa Hanoolaato barta bulshada Soomaaliyeed assalaamu alaykum ikhyaaray ku soo dhawaada Hanoolaato aniguna waa aan la Xuseen Cabdi maanta waxa sharaf ii ah inaan halkan kula kulmayo ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya mudane Omar Abdirashid Cali Sharmarke Omar Abdirashid Cali Sharmarke waxa dhalay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya mudane Abdirashid Cali Sharmarke madaxweynaha Abdirashid Cali Sharmarke Allah u naxariistay waa madaxweynaha kaliya ee ku dhintay gudaha wadanka Soomaaliya waana madaxweynaha sida muuqatana lagu dilay gudaha wadanka sida aad ka warqabteen waxaan hore u sameeyay warbixinno ku saabsan ilaa shan madaxweyne oo Soomaaliya soo martay oo aan midkood ku dhiman gudaha Soomaaliya marka laga reebo Cabdirashid Cali Sharmarke oo isna lagu dilay gudaha dalka Omar Cabdirashid aad aan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo ugu horeyn waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo geeridii aabe Allah u naxariistay sidaan la socdana warbaahinta Soomaalida wax badan kama sameeynin waa sax Allah u naxariistay Cabdirashid Cali Sharmarke 15 Oktoobar ayaa la dilay 1969 geeridaas qoyskaasi u saameysay warkiisana haddii aad xusuusato inkastood yarayd seed ku heesheen warka in la dilay madaxweynaha iyo maalinta la dilay Allah naxariisto anaga in waxaan ka dhigay iskuul elementary school aan dhigay anaga wiil iga weyn lawdeen iskuul kan la qasab qaaday adiga koodi meelaha saxeed loo yidhi tonki meelaha koodi guriga imaan markaan guriga soo galay wax yar kadib ee waxa banaanka ku ciyaaray marka waxa hon gaariga honkiis soo yeediyey adeerka ee la naxariistay daar xaj Cusman oo iswaalk dahdaweyn markaas wuxuu ahaa DG ga arrimaha gudaha daarta general of missile of intended wuxuu ahaa dekholle ragga ugu horreeya wuxuu ahaa maqlay warka maqlay asagaa soo garaacay cadaan nin la ciyaalo mana salaamo ahaan jiray mana la hadlin gaariga ord ugu degtay ord buu janajato ku fuulay gurigu kale waay marka guriga galay de waxaan leeyahay xajiid qoyde Allah waxa uu la hadlay ee dad iyo marka qeyladi haa brorti brorti ayaan anaga ma qalnay saasa horta in ay dadku waa qor ma qalnay dadku guriga aad iyo marka laga sheegay galabnimada weey way ma guri caadi aad gareeyeen mise villa Soomaali villa Soomaali villa Soomaali villa Soomaali loo qabay way qeybtan horo marka hadda gudoomiyaha baarlamaanka iyo degayeen gurigu ahaa way qeybta madaxtooyadu xaq jirta oo hadda guriga ahna xafiiska ahayd qaybta deegaanka madaxweynaha qaybta deegaanka ahayd qaybta dhinaca soo jirta villa halgeysa la jirta waay villa Soomaaliya qaybta xafiiska ahayd waay marka qaybtan horan deegaanka wajiga hore ahaa marka guriga cid luba ahaa dad badan ma joogin markii oo dad badan ma joogin waay dad badan ma joogin waay marka waa guriga aad weyn ahaa ismihiisa hadda badan waa ogaan dhahaas waxay dhahaan iyo midii dambo xafiiska madaxweynaha laga dhigay iyo ma jirin guri hoose madaxweynaha iyo guri kale oo guri ahaan u isticmaalaan ayaa ku yaalay kan hoose martidu ahaa guri martida dadkii maada la dejiyo kan dhinacaana wuxuu ahaa gurigii xafiiska uu ahaa markaas iyo staafka xafiiska marka seelaydu kugu sheegay marka madaa baroorta maqashayn doon khaan soo geeriday waxaa markaas adeeyay odaga waa dhintay dawaan yareen ay xulay nimun impact ee ku yeelan lahayd magma yeelan laakiin dawa dareemaysa wuxuu ahaa maxaa ka xustaa baa markaad guriga la joogtay noloshiisa walaal dadani oo xulay anaga waxaan la kulanay isagoo siyaasad gali active ah Allah wana xalistay markuu fursad helo ayaa habeenkii waqtiga dambe ayuu adigu wuxuu naga sheegay jiray hadba iskuulka iyo sida aan maala tacliinta ku nahay waan la shakiisan jiray waa uu maalasay salaada subaxna markuu tukado usually waxa aad jid socod ha ulugin jiray marka madaxtooyada banaanka uga bixi jiray dadku dun iska nawdo hal qof kaliya iyo laba qof kaliya raaci jiray marka salaada subaxsan la lugin jiray salaada subax markuu baxo aniga iyo wiil kale raacna badana marka wiilada ku baxa iridda gadaale oo xafiiska ayaan kasoo galnaa guriga marka saas soo leeyahay jannay ana marka waxa isku jirtay caad ahaan masaakiin derbiga fafadeeda oo maaratay marka badana anagu noo dhiyo jiray saga fadhi jiraa siya qulay waxa uu ku
barbaarinay ahayd yani waxay noqotay anaga ruuxina dad oo ka qaran oo saaqada qowtay maxaa sameeyay kugu la marka aabaha ka xusuusta gaar ahaan waxyaabo farxad leh waxyaabo oo idin dhex maray walaal deeyo kulli waa deeyo qof waa la xayaar jirnay moqti waa Allah naxariis oo ana xayaar jirnay waa wuxuu ahaa maartay nin waan maartay in وقت نوما هن ديسيبلين ممتاز سو مرق المي هذا هو ديف جدا مرق خاص مرق عرون جدا السنة دي قف سؤال العرض لكن أنا أسأل إنه حين تد سكدي بدل نوما نوما رتي وعي مرق كل يبقى غير ده نما يري عرون وادا هيد أبان وادين تي أقول نما ما ترين تي مرق دي خصم في إن markii oo dhintay kadib aan impactiga inagu yareeyay waxa weey dadka ama kugu ciseenayaan ama kugu waro oo kugu xayiraan moogtahay marka waxa ku qasbanaanaysa in dadka daadada ah aad ku hormarto yaani guriyad ku soo kartay siyaasada guri ha siyaasada ya saameyn ku yeelay ama negative ama positive ogtay marka qofka adiga daadada ah ma dareemay waxas soo asaga free wuxuu yahay inuu dhalinyaranimada iyo maartay adiga laakiin marka fasuudidaas xogaa waxay kugu qasbisaa inaad taariikh aro ku saaran ha iyo ina is ilaalisid ogtay marka aabaha joogo waxa taas weyn kasta oo laakiin marka ogtay inuu soo joogin waxa ku qasban tahay inaad taxaddartid inaad maartay qoliyo marka aad ogtahay in siyaasadaas negative and positive ku saameyn karto gurigii aad degreydeen villa Soomaaliya wadanka aan qaaba ka dhacay askar aan qabsatay aabaha dawladdiisii wax alaala wax la shaqeynayay xildhibaano iyo wasiir aan la xiray qoyskii maxaa loo geystay walaalna horta cizey waan la cizey dad yar yar ahayn runtii in xaafad waxaan markii guriga wasiirada ugu horeeyay ee markaas intuu ministeriga qabay ayaa fadhiistay wax la guriga reerka loo dhiso waaye ama guri dhisan hal siiyo adigu saasa keentay annaga xaafad in loo raadiyo marka dawladda ministeriga go'aankaasi si qaatay oo runtii waan cizeysay xaafad baan la dejiyey xaafadaasan deganeyn oo maaragtay aan ku qornay waxtida geeskeeda wrigda iyo boondheeremarka daryeel dowladdu wax daryeel ma ka heshaan runtii adigu mushaarkii markaas odaga la siin jiray haafkadaana la siin jiray ee gawaaridii qaaraa nalo daayey adoo cisid waa ku haysan dad yaryara ahayn maaragtay wax hadda cabsidowladdu waa ka warqabtay wanaga war hayso waana cisin jirtay waxba hadda dhib uu gaara nalo geystay ma jira aan cisid ahayn maxaad is leedahay marka taariikhdii aabe waa keliya maaha inuu aabaha ahaa wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkiisi lagu dilay isagoo weliba xilka haya arintaa arrin fudud ma aha adiga laftaada mustaqbal siyaasadeed leedahay iyadoo arintaa xal loo helin oo aan ilaa haddana waddankii ilmaha dhalan doona xataa ma aqaanay Soomaaliga inay ogaan doonaan sababta loo dilay madaxweynahoodii waa sax ma isweydiisaa dilka ahay horta aniga hadda labadii mar aan wasaaraha soo ahaa waxaan labadii mar aan wasaaraha soo ahaa waxaan muxuu ahaa ku mashquulsanaada dal hadda laga saarayo marna transitionkii marna dee doorasho laga siinayo marka laakiin waxaan is leeyahay dilkiisii wax conclusive ah oo kasoo baxay ma jirin baaristii la sameeyey dadkii hadda badankooda waa dhinteen ama lawyerskii kaiska hayay ama dadkii investigationka boliiska ahaa ee markaas ku jiray ama waxaysa dad badan la dhintay laakiin waxaan is leeyahay waxwaa laga qoray waana jiraan waa muhiim in insha allah dowladaha soo socdo baaris dad waxaan khafad u leh habka loo ururiyo documentska cold cases waxay dhahaan ee gaalada runtii in inta la sameeyo arintan maaragtay la dabagalo oo runtii meel lagu ogaado askarigii dilay waxa la sheegay markiiba waqti kooban gudood bay la toogtay waa la toogtaa taasna waxay calaamad u ahayd in kiiska lasoo afjaro marka hadii prime suspectiga la dilay kiiska waxaan malaynayaa kiiskii waa run haddii badan si ugaal waad aqta hadda waxyaabo badan anaga haddaan ogaahay jira ana hadda maalatay insha Allah qul anaga aan la soconay markii qul waqtigii investigation gashan la qaybsan doona wixii aan hadii la hayo ku saabsan ha laakiin qul soo dilkiisi
ما إسن عاودن كيسك ودي إنه قفقو إن هوري لقيت وقت قفقو هوري لقيت وقت ما إن حوجة واحد إن أختي لصي هل تعلم بارا مدل بارا ما تخيل أنت أصحى قصو أفجر كذا واحد سكيد حوجة عرن دلك كسكو دولتي وحاسوقة دولتك عارم هذا قبصتي أو دولت أس إيو تاريخ ذي ترتريسة ودولتي مسوماسوقة دولتي دبعت هذا الحوينا وحلود لي قد يد الحريت مسوماسوقة عي وحاس مركا تاس لفتي ذو مطر ترتي إن الرات كي لبارق نيو شكا كارشة كذي وين إن عيال الله نحرسه هي لمرة الحري مروح على حري نتين سيد فافكي والسود عيد سفير الله غني كدي أصل سفير هادنا للسوق دي ولا حنا عن بعض. وين؟ يتون يتتوب على السوداي. مركا لا بحسي لا مر عن بعض حبوتي قرين. وين؟ مركا السجع ده كده قريه ولا لقي السجع واحد لقي قري إسماعيل عن سعيد. السجع يوم حاق عشان لا هو قريه ولا مقيد فقط للسوداي. إن نوح مالنا بشير عيسين وأها مالنا قريه ولا لقي إن نكان له إن عيال ما حلقي إن إسماعيل. سعيد عسعد بدرجس أنا أبوتي وخصوص الله مش لامر مركا إلى يوم سمعن أيان حوها جماعة إسبهيسي سقارة مركا مركا إسبهيسي كان سقارة إني بو صباح مركا تبدأنا صفو قلة إن السلامان تدخلون تي حسي قبل إن مركا سنو حلا تيجوا إتتو يملتير لو يتونسر وجوه حوا دخو مركا وحبدنا لا طبعا هذا مرادي ده لا طبعا ده وين والله أنا حس أسوأ وحيد أرك مركان مرخ مرخ وأرك أسلامي ده كوس أسلامي هو بتاع مرخ عن طريق قصي قصي ها عن طريق قصي أركني على السعودي نك والله هذا ما قرأت كذا قفقة أصوب حنا سألت كذا أصوب حنا إذا هيسي مرخ والله يزدك مرخ حقاية مرخ أنا صعنة مشى باركين كجوار ده دي أجلس تكلمت مرخ هذا بيجير الله أنا حس أي أي ما أعرف وحيد غريبة نخدي كل هذي قريب جدا واحد واجان حرمه دجالين وآن يعني حلق كوجن حلق كوجن أسكرت قاربة وشقيني سقمسي واسع ودي لو استعمله إن الخد واتي واحد وحياة ولا تتكي واحد ودنينا أنا يسوع قلنا رجعينا أديان أديان ورجع وا وقت تاريخه نبوي يعني ما عرفت مرة إنك حقل عصبية واساسه دتك يعني دتبع وهي كفر كران ساعة تاريخ وصل لستان تاريخ ذي كانت تتسير تتسك ها وحياة وحرق ساعة فكر حدا ما أنت عقل ساعة أي صعود أي صعود لا ما أنت نبى نكور وترتريا نبى نكور وترتريا واي أديات بعض الناس انتهي عمر عبد الرشيد علي شرماركة رئيس الوزراء هوري الصومالي أيوها وأن كوري سنة برامج كهانولاتو انتهي المركز لكل من دون وحن دلنا نهاية واتقال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساعة رئيس الوزراء أهلا ما سنتهي أديد أديد سيد مروا البوه شو برنامج جدا كبه هانولاتو لما يستيران وحبوبة هانتهي إن عدد حكومتو أما سبسكرايبر كنقلت برطة يوتيوب كا عديقو مركي بهلي دون برنامج كمركي عسو قلينو وقاتكم هانسنتهي كحرناشا هانولاتو تاقير دي نوحوين بينو تهي مع السنة